runtii baraatka ahaan baan runtii inaan soo boqono haruntii inaan nimaadno wax qabadka iyo xilliga hadda la joogo oo adduunyada aan sheegayso hay'adeen inay sheegtay hormarka la gaaray ka mid tahay in saadaalinta adduunku wixii soo socdo aan u daba fadhinin maanta maartay caalamka ka sugan inuu hay'adeen ayda ku dhawaaqayso wixii u baahan xalis wadareed markii soo muuqato in hay'adeen maartay ayda caalamka u digayso Soomaaliya u digayso maanta diyaar u tahay dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo caalamka ali wadaagayso wixii adduunka ka soo socdo oo u baahan in la saadaaliyo masiibooyin ka degdegta ay waxyaalaha oo dhan maartay maanta ay leedahay si baraatig ah ayay soo bandhigayso aad iyo aad ba taas nagu faraxsanahay waan idinku mahadcelinayaa sida maartay hay'adda maanta mas-uulinteeda noo sheegeen sanadka soo socdo balaha hadda la filayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah hawad isbeddel weyn inuu imaan karo oo maartay inkastoo ilmaqeybka ilaahay uu og yahay ilaahay bani aadanku waa karaameeyey waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo qalab casri ah adduunka uu samaystay horumar la gaaray ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yiri karaamada bani aadan ilaahay siyaabay ka mid tahay in maaragtay hay-addeenii saadalinayso ay leedahay waxaa laga yaabaa oktoobar iyo markii la gaaraba in maaragtay hawada isbeddel uu ku yimaado arrin sidii 97 oo kale barnaamij ah laga shakiisan yahay arrintaas runtii hay-adda dadaal badan ay ka muujisay waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan madaxda ugu sareysa dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaanteen inaan garab istaagno hay-adda awaamirta ay bixiso iyo digniinaha ay bixiso inaan loo dhagan nuglaado si maaragtay khataraha looga badbaado la iska kaashado aqoontooda looga faa'iideysto arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa waxaan kale runtii aan leeyahay inay maaragtay arrintaas aan ku buraarigno guud ahaan mas-uuliyiinta runtii waa ogyihiin arrintan hay-adda bilaash looma aasaasin duruufo jiro iyo markii la arkay lagama maarmaano ay tahay in baahideed markii la arkay ayaa hay-adda loo dhigay in maaragtay hay-adda ay noqoto hay-ad siyaasi ahayn oo ah hay-ad gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu shaqeyso si maaragtay daacad ah ayadoo laga tuhmaynin siyaasad ku mashquulsanayn wax kale ku mashquulsanayn kaliya badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo khataraha caalamka jira in lala wadaago yacni ummadda Soomaaliyeed danaha lagu shaqeeyo unba hay-adda waajibaadkeedu yahay marka maadaama hay-addeeni hadda arrintaas si horumar ay u soo qaddimtay oo arrintan tahay arrin caalami ah waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed kow in maaragtay hay-addan muhiimaddii marka hore la siinayay mid labalaaban in lala garab istaago dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in lala garab istaago hay-adda yacni arrimaheedii loo fududeeyo lagu garab istaago baahideeda lala wadaago midda kale caalamkeenna waxaan leenahay runtii Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa adduunyada burburka intaan ku jirnay sidii noo garab istaagtay iyo waxyaalaha nala qabtay yacni guud ahaan caalamka maaragtay waa nala dadaalay wadamada ku kalbanaadeen laakiin yacni Soomaaliya waxay og tahay in maaragtay burburkii iyo dhibaatadii ku jirtay in garab istaag badan loo sameeyay waan ognahay dowladaha sida gaarka ah dadaal dheeri u sameeyeen waan ognahay marka arrintaasna waxaan leenahay hay-adaha iyo wadamada deegaan bixiyo iyo caalamka maartay Soomaaliya dhibaatada ka damqaday garab istaagin arrintan hadda soo ziyaaday si gaar ah waxaan codsanaynaa in garab istaago runtii waan ognahay hadda in waxyaalo badan lala qabtay lagu caawiyay hadda maadaama arrintii khatarteeda soo maartay khatar cusub soo socoto tii horey dadaalka la sameeyay in la labanlaabo taasaan ka codsanaynaa caalamkana si guud ahaan si gaar ahaan hay-adaha iyo wadamada si gaar ah arrimaha Soomaaliya ugu damqanayo arrintaasaan ka codsanaynaa idinkoo aad ugu mahadsan wixii horey loo qabtay.